waxaa jiray nin lagu magacaabo Juxa. Juxa waxa uu deganaa degmo taas oo ay xagga koonfureed kaga tiilay bad, xagga galbeedna ay kaga tiilay webi. Juxa waxa uu ahaa nin faqiir ah, waxa uu haystay hal sac. Sacaasoo maalin kasta aadi jiray beeraha Islaameed si uu ugu soo daaqo. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxaa dhacday in dadka degmada ay ogaadaan, waxa ayna go'aan ku gaareen in ay sacaas bireeyaan. Waa ayna bireeyeen. Juxa markii uu ogaaday, maqaarkii ayuu gaday, waxa uuna tuuladii ku soo laabtay asigoo lacag iyo dahab tiro badan wata. Dadkiina waa ay weydiiyeen oo dahabkii ayuu tusay ayaga. Waxa ayna weydiiyeen meesha uu ka keenay. Waxa uu u sheegay maqaarkii in uu gaday. Ayagana waxa ay bilaabeen in ay xoolahooda bireeyaan si ay tuuladaas kale ay u geystaan, ay ugu soo beddeshaan dahab iyo lacag tiro badan. Waxay ogaadeen in uu Juxa gaaday, waxayna go'aan ku gaareen in ay badda ku tuuraan. Waxa ayna ku rideen jawaan oo waxa ay geeyeen xeebta. Waxaa maalin kasta meesha soo mari jiray nin ari fara badan wata oo daaqsinka keeni jiray. Ninkaasoo maalin kasta meesha soo mari jiray, waxa uuna ku arkay meesha nin jawaan ku xiran oo meesha yaalo asigoo xeebta maraya. Waa uuna ku soo leexday oo waxa uu weydiiyey waxa meesha dhigay iyo sababta jawaanka loogu xiray. Waxa uu ugu jawaabay in ay dadkiisa meeshan keeneen, ayna rabaan in ay geeyaan boqortooyo badda hoosteeda ka dhisan oo ayna sii doonaan dahab iyo lacag tiro badan. Ninkii ayaa damac galay, waxa uuna ku dhahay ibedel booskaada aan galo. Juxa waa uu ka aqbalay in uu booskiisa galo. Ninkii waxa uu ku wareejiyey xoolihiisa oo dhan. Juxana xoolihii ayuu degmada u soo kaxaystay oo tuulada ayuu la imaaday. Dadkii ayaana weydiiyeen xoolahan meesha uu ka keenay. Markii uu u sheegay, waxa ay go'aansadeen in ay dhammaantood ay badda wada galaan si ay u soo qaataan dahabka. Badda ayay wada galeen. Nasiib darro, waxaa dhacday sida ay filaayeen si aanan ahayn. Waxa ay ku qarqameen oo ay ku maashoodeen badda. Sidaas ayuuna Juxa uga badiyey oo tuuladii asiga ay gacanta u soo gashay. Maalkoodii, hantidoodii, guryahoodii asiga ayaa qaatay. Sidaas ayuuna ku noqday taajir oo tuuladii oo dhan asiga ayaa maamulo. Sheekadeennuna intaas ayay ku ekeed ee haddii aad ka heshay like noo saar, naguna soo biir adigoo taabanayo subscribe.